shirkan oo beel ka mid ah beelaha ee gobolka mudug ay uga tashanayeen aayahooda iyo helida xubinta xilimaannimo ee baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka mudug. Shirkan ayaa waxa ka qayb galay nabadoonada haweenka dhalinyarada waxgaradka iyo ganacsatada beesha. Ugu horeyn waxaa shirka hadalka ka jeediyay nabadoonada iyo waxgaradkii shirka ka soo qayb galay. heshiisyadii qornaa oo nalku reebay xubinta federaalka inaanu leenahay annaga xarig ahaan in la ilaaliyaanu ka codsanayna odayaasha commitment baa la galay. Wuxuu yidhi ninka la oran jiray Ismaaciil Mire, garta tii caddaan loo naqaa malahan ceebaa leh, waxaa lagu cadaan mudanayaa cadan bannaaneena lama cuna xargaha ciinka iyo caarad qodaxdeeda lama cuna casiistuunna hayayay cebna kugu dilina wala caaqiladu tay hayaan camal kale u dhaamaybu. Annagu ujeeddadan u leenahay waa saddex waxyaalood. Lambar kow, midnimada Cumar Maxamuud inaan annagu jeebkeenna ka ilaalino. Lambar labo, midda Yoonis Cumar oo muqadasa. Lambar saddex, xubinta aynu baarlamaanka aynu leenahay oo qaybta aynu u leenahay oo nimankiina ka dhexeeya aan ballanka ka lahayn. Shirkadeegaas marka koowaad waxaanu salaamaynaa qabiilka Cumar Maxamuud dhammaantii. Waxaan ku salaamaynaa midnimo, tolnimo, islinnimo, ehelnimo ay ku wada dhaqmaan baan ku salaamaynaa inay isu tanaasulaan wixii qaybah oo dhex mara inay si wanaagsan u qaybsadaan magaca inay ilaaliyaan Cumar Maxamuud. Intaas aanu ku salaamaynaa musharax xildhibaan Cabdishaahid Aadan Diiriye oo qabanqaabada hawshan isaguna qaybil wax ka qaatay. Waxaan leenahay Cabdishaahid soo dhowow iyo kuwa maqanba, waxaana farxad gelinaysa qof walba oo isharaxa inaan soo dhoweyno lana shaqeyno. Qofkii haatan waxa weeye nasiibkiisu siyaana qaadanaya arrintaas. Haddaan intaas kaga gudbo, xubinta baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya maantayto waqtigeeda hadda la taagan yahay, waxaa laga ballamay doorashooyinkii hore markay socdeen oo Puntland. Waagi hore Cumar Maxamuud kuraastoodu way qaybsanaayeen. Tan Puntland 4 reer oo Cumar Maxamuud haystay, tan federaalkana 2 reer ba haystay. Cabashooyin ka yimid dadna la dhashay Cumar Maxamuuda oo ay soo qabanqaabiyeen ismada Cumar Maxamuud baa waxaa ku timid in la yidhaahdo dadka wax haysta maanta qaar ha tanaasuleen si ay barri u qaataan. Waxaan ka mid ahayn dadka u tanaasulay danta Cumar Maxamuud in walaalahayga aan waxba haynin markaas ay qaataan, annaguna aan qaadano midda xigta. Xargaha lagu shareeyay xarig walba waxbu qaatay tariibkan annagaa leh. musharaxiinta uu nagala jooga Cabdishaahid Aadan Diiriye oo hadda isagu noo cadaystay kuwa kale waa dheg baynu ka maqalna weli wax noo cadaysta macanan arag. Cabdishaahid waa odageenii, waa soo dhoweynaynaa maasha allah. Kuwa kalena waa soo dhoweynaynaa. Waxa weeye ninkii calaf u galo ilaahay baa baxsha baxashaan, qofna ma baxsho. Waxa weeyaan ninkii calaf u galo baa helaya. Waana ku faraxsannahay kulligi inay sharaxaan saddexdoodu kii calaf u galo u qaato. Gabagabadii warmurtiyeed ka soo baxay shirka ayay beesha warbaahinta la wadaagtay. Ujeeddo warmurtiyeedka shirweynaha beesha Yoonis Cumar. Wadatashiyo badan oo meelo kala duwan uga socday beesha Yoonis Cumar ayaa maanta taariikhdu markay tahay 28/7/2020 lagu soo gunaanaday magaalada Gaalkacyo, kana soo saareen warmurtiyeedkan hoos ku qoran. Lambar kow, waxa muqadas ah oo lama taabtaan ah midnimada iyo isku xirnaanta beesha guud ee Cumar Maxamuud. Lambar labo, dhowridda habka wax qaybsiga beesha Cumar Maxamuud ee ku salaysan xargaha. Lambar saddex, ilaalinta ballamadii, heshiisyadii iyo axdigii caddaa ee u dhexeeyey xarigyada, goobjagna uu ka ahaa isimka guud ee beelweynta Cumar Maxamuud Islaam Bashiir Islaam Cabdille. Lambar afar, beesha Yoonis Cumar waxa ay diyaar u tahay inay hesho matalaadeeda xubinnimo ee qoonta
ahaan u leedahay waqtigan una taagan tahay lambar 5 beesha yana sumar waxa ay ku talinaysaa in si cadaalad walaaltinimo ah wax lagu qaybsado si uu u sii socdo horumarka dhaqaale nabadgelyo amni ee beesha guud ee Cabdi Maxamuud Abdul Qadir Washington wararka warbaahinta SBC Galkacyo Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka Dahab Plus